madaxdi dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalku ay fadhiyaan inta aanan mudaxiladkiisu dhamaan madaxweynaha xilkiisu dhamaaday hadda ayuu gogoshii dhuusa mareeb ka soo istaagay adduunyada ayaa dib u soo yeglaashay markuu marar badan isku dayay muddo kordhin ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kale weeraro ama waa ciidan isticmaalo oo aan niri xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale villa soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada afasiyooni soomaaliya isugu keentay markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sidaad markhaati ka tihin ka tegay maanta waxa ay maraysaa in ciidankii soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka soomaaliyeed qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu dalkan ku waday markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay qof walbo soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado god buu ku wadaa waa inaan hadda ka sii dignaa taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa labo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliye saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray waqtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa oo fahmay inaan la ogolaan in xildhibaanada la caburiyo inaan muddo kordhin lagu sameyn baarlamaan isagaba waqtigiisu dhammaaday inaan ciidan ummadda soomaaliyeed lagu caburin taliye saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed oo ciidanka oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo ma idinkugu sameynayn dalkana habeen iyo maalin uguma shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan ma u sameynayn inaad dalka dumisaan ma u sameynayn in waqtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo diidanna inuu doorasho galo inaad aqbashaan taliye saadaq ayaa idinkugu filan tusaale waxaan rabaa dhallinyarada soomaaliyeed inaan u sheego nin waqtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho dembiilaad tahay waana lagaa daba imaanayaaye maantaad fursad haysataaye maanta fursaddaas ka faa'iidayso waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka marar badan ayay nagu soo celceliyeen ee yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay kadibna uu u yeertay baarlamaan waqtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo haddii aad tusaale u baahnaydeen tusaalihii waad haysataan macnaheedu waxay tahay maalgelintii soomaaliya aad ku samayseen mid amni mid dhaqaale waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo amnigu hoos u socdo adduunyadii idinkaa aad ka sii kala jeesan rabtaan ummaddii niyad xumo ay ku jirto hal qofna uu mas-uul ka yahay waa ninka xilkiisu dhammaaday doorashona aan rabin rabana inuu xukun qori ku haysto taariikhdaa qoraysa taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma haysan karo xukun qofna xoog kuma haysan karo waa ognahay farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynaayo maxay la eg tahay cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka waqtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay hal nin baa khaldan dalka ha laga qabto ummaddana waa in laga badbaadiyaa shacabka soomaaliyeed soddon sano oo khibrad ahaan leenahay
aan ka faa'iideysano tusaalahaas dibna yaanan ugu noqonin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.